aan joogi karayn. Dadkaasi wuxuu u baahan yahay in loo gurmado oo lasoo raro oo maxay tahay dalkoodii lagu soo celiyo wax kastaba ha ahaa, maxay tahay wax kastaba kala kulmay. Waxaa jira dad soo iyaguna dad maxay tahay gaadiid dee qofkii helayay way soo noqdeen oo way soo guureen. Iyaguna waxay xoolihii oganayaan dalkii wax allaale wax maxay tahay ay dhadhamiyaanna ma haystaan xoolo iyo dad midna. Waa qaxooti cusub oo iminka bilowday oo maxay ahaytoy ilaa 800 kilomitir kasoo guuraya qaybtood, qaybna bartiibay joogtaa way ku basayaan dad iyo duyaanaa loo gurmay. Waxaan soo jeedinayaa guddida abaaraha usoo jeedinayaa iyo xukuumadda. Waxaan isleeyahay madax xukuumaddii way seexatay oo waxaan dhacayaba ma ogaa, waxay ku mashquusheen arrimo kale. Waxaan soo jeedinayaa in loo gurmado dadka iyo dadka kaleba oo reer Soomaaliland galbeed iyo bari iminka isku mid bay noqotay. Markaa waa in loo gurmadaa dadka, waa in fadhiga laga kaxaa, waxa kale faraha laguma jiro dhan in la dhigo oo dabadeedna la sameeyo gurmad. Gawaaridan 80,000 iyo 100,000 oo lagu tabashlaynayo ha soo guraan dadka iyo caruuraha bakhtiyeeya, gawaarida ciidamada, gawaarida booliska, kuwa shacabka xitaa waxaan leeyahay shidaal.